بسم الله السلام الله عليكم هن رابطها ديقة إكوريتها دي انتا أهو هكردو والا عشاركي لباتي إسا دهات بوغ براكتيس ان بروغرس كاسو مرول بأساسين قد بيو مالن آدن انجريس إسلامار كاسنا قرب صداو رب العزة كسكو بهذا مالمين تنبدي إيه والبرشو ده جيل هن رابطها ديقة إكوريتها دي انتا أهو هدي سنگ بهن تین شانتا گردد ملول بی سنگ روکتان بوگن و سوگا فسرنگ ولی با او افکا سومالی گم مایگ محاگا که ادا کسانسا که فسرنگ می ای مگاله ملول با در روکتا ولی با که هلا کرتا ادا گوه نیکل هری ری ایمیل که ادرس جا یوسی adaminkreese@hotmail.com ولی تالی ای تو سالی این میل سنین که درتا اونگو اجیبن عطسگا هو لیر عشر که گیگو نگا دان عوان شای ولی با عشر که لباتی سداد A New House I had a letter from my sister yesterday. She lives in Nigeria. In her letter, she said that she would come to England next year. If she comes, she will get a surprise. We are now living a beautiful new house in the country. Work on it had begun before my sister left. The house was completed 5 months ago. In my letter, I told her that she could stay with us. The house has many large rooms and there is a lovely garden. It's a very modern house, so it looks strange to some people. It must be the only modern house in the district. Arday asharkum wali ba kashekay wala linka so auxiliary and device tenses. Nahawgi ingriisk wala leeraw auxiliary oo eh gurmadka and revised tenses iyo tenisidi oo gadaal leen karnaa gadaw may weeli wali way hadhowaday imtixaankii oo macnihii unitka koobad liska qaado lahayd maadaama unitka koobad gabagabo u sii taasna wali ba astaan eta manhaj wal barasho markii uu sijaro intii imtixaan liska qaado casharena shal hirhirinyin a new house macnaa shay wali ba guru cusub oo waadixu new waa iska gordaasan house معني grew a new house معناه شيء ولي بوا grew عصبانو I and had ولي بهلي a letter أنا وراغة هلي from وراغ دسي أكو كويتي my sister ولا لي yesterday شلي I had أنا ولي بهلي a letter أنا وراغة هلي ولي با قبلودي ولي با قدومي أما ولي با قدومي وراغة هلي from وراغ دسي أكو كويتي My sister wala lay yesterday shalay. She iye wala lay lives nola in waliba kanola Nigeria. Dalka lanka saw Nigeria ya kanola. My sister wala lay lives in waliba kanola Nigeria. Dalka Nigeria la era wa kanola. In gudah her letter wargadiye. Gudashi kulli warqadii had dirtii markan in her letter warqadii she said wali ba ka taray warqadii ha qortiyo war wali ba ka qortay oo eh that inni she would come koyo don't to England ingiriiska iyo koyo don't next year sanadka hadareera ama sanadka higa in her letter warqadii she waraagdi iyo hadirti u markan ay weeli waraaga gudoomiye leelankun walaalay in aan la tawragadi she said iyo waliba warqadi ka ertay ama ka taray ama ka artay that inni she would come iyo koyo don't to England ingiriiskan tii koyo don't next year sanadka dareer if hadii she iyo comes hadii iyo koyto haddii iyo koyta she iyo will get wali behela doonte a surprise yap ama kak macnihi iyo yaabo doonto haddii iyo koyta she will get a surprise iyo yaabo doonto hobby iyo koyto if haddii she iyadas kamis iyo koyta she iyo will get a surprise yaabo doonto we una are now hata living in waliba kanoolna a beautiful surud badan new usuban
هاوس جرو معني جرو الصبان وصورة بدن يكنالنا أما صورة بدن له a beautiful new house ولي بنقضي جرو قدالها معناي جرو الصبان صورة بدن له I had a letter and waraagak heli from waraag dasay oo ku koyti my sister walaalay yesterday shalay. She iyo lives in waliba ka noola Nigeria dalka linka saw Nigeria ka noola. In her letter waraag diye, she said iyo waliba ka taray that she would come until a koyu don't to England dalka ingriska until a koyu don't next year senet ka darer. If she comes haddii a koyta, she will get a surprise yaaba don't. Maile yaaba don't. We are now unhata living in waliba ka noolna a beautiful new house guru cusuban oo eed ansuurud badan gurigaas cusuban oo eedka ansuurud badan in ka dhahayaale dekantire dalka gudaashay walk shaqeeda on elentis ka dareerta macnii walk shaqeeda on ka socot it elentis macnii shaqeeda elentis ka dareerta had began waliba bilaabatay macni gurigaasi inti macni elentis la ka shaqeeyo macni la dhiso li la jeeda walk shaqeeda on it elentis eh had began macni on waliba ling isticmaalay wali dareer what's on hobl kar may dareeru walk shaqeeda on ka dareerta it elentis ka dareertona had began waliba bilaabatay before ka hor inti my sister walaalay left iyan tabna walaalay inti aan banna ka hor iyo bilaawatay shaqeeda elentis gurigaas ka dareerta The house guriga was completed waliba la dhamaystiray 5 months shan bilood ago muddo macnii shan bilood la karooga markan shaqeeda elentis ka dareerta iyo wal dhamaystiray sida in iskoobadaas waliba ka macnaayeen madun walk shaqeeda on elentis ka dareerti it elentis gurigaas ka dareerti had began waliba bilaawatay before ka hor my sister intii walaalay left iyan tabna saas eraan The house guriga was completed waliba la dhamaystiray 5 months ago muddo shan bilood la karoogo la dhamaystiray In my letter anina wargaday ilaa macnihi wargad hoob laakiin diraadin waliba roon hoob aad diri kortinteeda on warnagda In my letter wargaday I told her an waliba iyo an ka sheegay I an told sheegi har iyo waliba an an sheegay yen wargaday waliba an ka sheegay that inni she iyo could stay macni could awoodo korta stay intii roogda with la roogda as unni la roogda macni I told her waliba war sheegay anina wargaday waliba ka sheegaya that she could stay with us intii ni la roogo korta the house guriga was has waliba leya many large rooms qolal badan macnihi oo bibleeringa leey large waliba bileeringu roomisna waliba qololkiiu the house guriga has waliba leeyahay many large rooms qolol badan oo bibliiringa leey and there is waliba na kiyaale a lovely garden macnihi darjiin unboonay tahow beer yaro eed an suurud badan leef jeelkeeka kooymahayne leef la jeelada karo markun wali la jeelada karo wala suurud badan ley maaha wal macnihi adkee la suurud badan ley wali macnihi la jeelada karo walaagasay jeeloo badatay rakii la faylayinkii la suurad badan yin layo si kastaba suurada ka koyto markan waliba lataa I told her an waliba an sheegay li that inni she could stay with us iyo niila roogu korta the house gurugu intii niila roogu korta intii ay niila roogu korta the house gurugu has waliba leeyaa many large rooms qolol bibileering oo macnihi badanga leey and there is waliba na kiyaale a lovely garden macnihi beer ama jardiin suurud badan it usugaasi ama gurigaasi is wayba ayaa a very eight modern asran eh house macnihi guri eight asran ew asra wali asra eh ya wali bal eray modern it gurigaasi lucas wali ban muuqde strange la yaaba muuqda muugal shay
أما النمونشي ليابا تو وليبا أن لموغ داي some people that could برشي معني that could برشي معني وال ليابا هانا أن لموغ داي إتو قروغاسي ماست وليبا واجب إيه بي انتيو سنقضة قروغاس وليبا واجب إيه انتيو سنقضة ماي كمعنى يانا مركاس قروغاس وابا انتيو سأيو The only modern house guruga shaleedis oo casriga ah in the district oh degmada kayaala guruga shaleedis oo casriga ah degmada kayaala intii wa kaasay intii waaba ayu koyo ku qowray kala dhigay lanko hata koor wali balaray oo la galay olka waqtigaas la galayna ol khatar ay ahaay markan madomado dadka birshay macnihiin dadkii ilaahay isku sii naftamiin abuurne markii olkii la galay iyo lanko oo fatiir la eraayo dadkii deegaanka ku duuli ama gareerada ku duuli ku mid ahaayee hanagadi waliba olkii la tabi awl atana isla markii ba hanagadi gareeradii ku hay waliba ko koy dad waayeliin ah ee han raabi ariir oo macnihi haafado lin ku tabi markaas waliba la erayeen aw fatir adamay may hang nagatay leeri may olki hadhamaaday dadkii kala waana markaas waliba eray lanka aw fatir leero fuli yahay waliba eray war fileera si hun angamaayan eri olka baqalbagaayn ka biyaaya fileera si hun angamaayana olka baqalbagaayn ka biyaayan eri Si kasta bahato hanagado ku waray hay kala dhiyay kanaga nagmado a new house waliba guru cusub I had a letter and wargada from waliba ka helay my sister walaalay yesterday shalay she walaalay lives in waliba ka noola Nigeria dalka Nigeria ka noola in her letter wargadii she said waliba ka ertay that she would come to intii ay koy don't England dalka Ingiriiska next year sanadka dareer If she comes at the accord, she will get a surprise. Yeah, but don't we are now living in Unatoliba Kanolna, a beautiful new house, Guru Usubung Osurud Balang Yakanolna, in the country of Dalka Kiala. Walk on it, Shagade Elintiska Bilawatain had begun Bilawati before my sister left until Walale and Tabna. The house Guru was completed, Waliba Ladamaistre, 5 months ago, Mudisham Bilo de Kuruga. In my letter, Wargaday, I told her Waliba Anin and Kashagai that she could stay with us until Nil Rugukurt. The house guruga has waliba leeyahay many large rooms qolal badan oo bileerin and there is waliba nakiyale a lovely garden ber eden surud badan ama jardin surud badan it's a very modern house guru eed casrin aw so sidaas dartii it looks strange to some people that kibir shay leeyaban la moogade it must be the only modern house wa inni usahaado gurigaas guriga shaleedis casriga ah in the district degmada kiyala comprehension braces waliba waa fahan gaaban and composition iyo alifaad leere comprehension braces waliba waa fahan gaaban and composition iyo alifaad answerka jawaaba la kaaray this question is su'aalagu in not more than walanka badanaa in 50 words konton eray answerka jawaab this question is su'aalagu in not more than walanka badanaa in 50 words konton eray ko what will your sister may walaal do so be don't next year sanadka dareer jawaabta waliba my sister yella to walaalay will come to england ama would come to england in greece ka koy don't jawaabta oo kooban waliba nagadaase my sister would come to england number lama will she ye get a surprise yaabo doonte if she comes or not hadii ay koy tiyaabo doonte mise ma yaabo doonte jawaabta waliba she ye will get a surprise yaabo doonte if she comes hadii ay koy ambonayta waliba rekorte if she comes she will get a surprise sidii fadaas jawaabti oo kooban if she comes she will get a surprise number 7 have you a new house guru cusubna la taada in the country macni ada guru cusubna ama isan guru cusubna ka latina in the country dalka gudashay or not in bonito ma kaliidin jawaabtu wali baa we have a new house in the country dalka wali ba kaleena guru cusuban jawaabti oo kooban we have a new house in the country number 4 have you invited other معنيه مرت قليدي اما عسو انتي your sister will allow to stay with you انتي معنيه سين للروكت or not in bonito مع عسو جوابت ولي بوهان we have a record ان عسو هذي جمع لين هذا لو الان يو مرنا ولي بوهان
isingu marna adu markan hadii aad shaleeyada la keela hadal wali be record I have invited an asumi ho isin jamaa han jawaab asagna we have invited an asumi may wali I markii plural yata you we I wali bal ka jamciye we you no you leele ka jamciye misbadalas markan wali balata we have invited an wali ba asugnay my sister walaalay asugni waliba walaalay ka asugnay to stay with us intii ay neel roogta ambona ita waliba rekortay I have invited an wali ba asumay my sister walaalay to stay with me intii to stay with me intii ay neel roogta saas rekort ama with us an walaalay waliba ka asumay intii uu neel roogta warka nagada kor lambarshan is it a very modern house guri 8 asran awa or in bonito is it an old house mise guri dhamaad ee waliba lata it's a very modern house guri casri ah lambarli has it got many large rooms qolal badan oo bibiliirna leeyah and a lovely garden iyo beer suurud badan or not in bonito male waliba lata it has got waliba leeyah many large rooms qolal bibiliirin ilay and a lovely garden iyo beer surud badan ama jardiin surud badan key structure is waliba furyaalka dhismiyalku key structure is waliba leeray furyaalka dhismiyalka leere review read and kan nagay la keere key structure 35 furu dhismeedka 30 ishanaad gadaal an kan nagay revise review gadaal an kan nagay key structure furu dhismeedka 35 up till 53 furu dhismeedka 30 ishan ilaa 50 ishan read an kan nagay I'll see you anaka araga doona tomorrow berri ka araga doona future cast key structure 35 for dismetka sodon ishan ya ka arag deel kaari what will you be doing adamay su be doonto tomorrow berri to macni future continuous tense cast no liba ka arag day key structure ka 37 after he had finished ku baadisha madii us dhamaay work shaqada us dhamaay he went home us idan bahi lamaadan jumladood oo past perfect iyo simple past iska rakabna waliba ka aragday key structure 39 for dismet ku sodon isagaal he said waliba eray that in dash dash he told me waliba in shagay that in report speech kas direct indirect speech waliba ka aragday suuna key structure 41 for dismet ka fartii koowad if you open hadii aad furto the door albaabka you will get a surprise yaab don't ha conditional kasna waliba ka aragday key structure 43 for the smith kasadon afartan isadahad must oo a peculiar verb key structure 45 for the smith ka afartan ishanga ka aragti have auxiliary a key structure 47 for the smith ka afartan todobaadaha ka aragti can and may oo iyona qablaawyalka eh waliba ka aragtay for the smith ka key structure 49 qablaawyal ay min la jeedo naxwu bo passing the plane is the arado isku gudbow can be had ee la dheegi karo night and day haming imaalin passive voice kas oo verbal ka macnihi hor kurahi oliba ka aragday for dismet key structure 53 for dismet kontan isid exercises waliba leeliyu a underline hoosta ka xariga la keri all the verbs dhamaan ficile in the passage gormeeda kajara revise gadaal anka nagoy any key structure is for this media cast you have forgotten ad hilmanti underline hosta ka xariiqa la keri all the verbs dhamaan ficile in the passage oo gormeeda ka jara revise gadaal anka nagoy la keri key structures any key structures for real dhisma kasta oo you have forgotten ad hilmanti b give si la keri the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficile in brackets oo goobo goobo ka jaran do not refer to gadal ininka kanaga toy the passage gormeeda until you finish intii aad ku dhamaayo the exercise layliga give si la keri the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficile in brackets oo goobo goobo ka jaran do not refer to gadal ininka kanaga toy la keri the passage gormeeda until you finish intii aad ku dhamaayo the exercise layliga asharke lahnaga Mailery I have an waliba a letter from my sister an waraaga ka gadoomi ama waraaga ka qobloodi walaalay iyo la fadhay inteeda bedel Mailasey waliba bedel aan have to had I had a letter waraaga ka heli from my sister oo walaalay macni waraaga walaalay ku kooyti heli yesterday shalay she iyo leaf meelun ay ma bedelana
simbol present tennis essa kadaran she lives in oliba kanola melilin kasaw nigeria in nigeria nigeria kanola in halata warqadiya she iyo say may bedelan said yelena she said oliba hakatari that she inti iyo come melen said that she would come yelena inti iyo koyo don't to england in greece next year sanad kadarer if she hadi iyo come melen if she comes hadi iyo koyto she ye get she will get elena ye waliba a surprise ya badon we una now at leave waliba badalana we are now living in hato waliba kanolna a beautiful new house guru cusuban oo surud badan leh in the country dalka kiyala walk shageeda on it elentis ka bilaawteen what walk on it shageeda elentis haytina begin elena mailana waliba lana shageeda elentis ana had began yelena kabilawti before quarantine my sister walaalay leave melen left yen tabna the house guruga complete melen was completed waliba la dhameystiray 5 months ago muddo shan bilood lkro in my letter warqaday I an tell sheegi melen I an told yen bedelan waliba har yen ka sheegay that she intiye can may bedelan could stay with us intiye nil rogo kort The house guruga have woli balema in bedelan. The house guruga has woli balaya elena. Ha. Guruga woli balaya elena have. Shilim mal si kora marki ma'ani ay la karreba. The house guruga has woli balaya many large rooms qolol badan obi billirin. And there be maylana. There is yan bedelan. There is a lovely garden. Ber surat badan nilayi. Ama jardin yar. It be maylana. It must be inti usahadu it is maya it is alana b mele it is a very modern house guru eed casreen oo soo sidaas dartay it look waliba lana it looks waliba la muuqday strange la yaaban la muuqday to some people dot ko bersha gadi warqada gives you the correct form qaabka saxda ah of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan gives you the correct form qaabka saxda ah of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan number 1 after he had read maddi us akhri ku read the book book markii us akhri ku badashe he us write waliba qoray a review of it tihraa qoray maylana wrote yelana he wrote waliba qoray a review of it number 2 he us did not leave mukutabna his office hafiska until inti he us finish work shageedu us ka dhamaayo la fade waliba lana until inti us he finished us ka dhamaay work shageedu inti us ka dhamaay mukutabna hafiska if he hadii us break us yibi his promise ballantis hadii us yibi I shall never speak to him again markala ma la hadalaw maylana mar meelun goobo goobo ka jiraan waliba lana if he breaks alana hadii us yibi his promise maani ballantis ama madalis hadii us yibi I shall never speak to him again markala ma la hadal doono labra far if hadii the weather jawiga is fine hadii jawiga us faylay we go for a picnic on dalxiis gaaban iyo ambahan ah dalxiiska gaaban waliba aha waliba jaray chaani macnihi tourism e picnic tourism dalxiiska caadiga dheera leere picnic na waliba aad ugu xamaraha ku tabtay afgooy gobolka shabeelaha hoose koonfur galbeed Soomaaliya si atihato bonito macnihi kismaayaha ka tabtay kontroolka haatay email ila mid ekoyti koonfur galbeed xarunta koowaad lita gobol bonito xarunta lamaad koonfur galbeed bay dhabaad ugu ku tabtay bonkay amal meel la eraw adaseet picnic dalxiis kaaban markan if the weather hadii jawiga is fine us faylay we una shall go for waliba amba hadonne a picnic dalxiis d sabalay gali la kare said or told said e told lamadas eray gali in the following sentences jumladu hadareeran gives you la kare the correct form qaabka saxda ah of the verbs fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan sabalay gilgili la kare said or told said ama told gilgili
in the following sentences جملدو حدريرا give CL carry the correct form قابك السحادة سي of the verb is فعلا in brackets or قوبا قوبا كجرا كو she ايه told ايه راني مشا set يتاري she ايه told me وليبا انا ان شاك داي هاي she will be absent from work انتي شاكيه داكا مكونا دا دون ماين ان اري اونا ميلو قوبا قوبا كجران والكو بدلان ان اري ها she ايه told me waliba ana in sheegday that any she will be absent from work inta shaqada kama qonaada don she would be sas error corner ay ana told my mother aday waliba in sheegay that any I lost an iskudumi the key fraga the manager mamuraga said waliba eray that any that any he had not liked my work until shageeda is in jailan which verb is fi'lada e which verb is fi'lada can we use in isticmaala korna in the place macnaheedu report speech aragnay which verb is fi'lada can we use in isticmaala korna in place meelo of the verb is fi'le or phrases in italics ama goobo ereyada yar macnaheedu ka jara fi'ladan isticmaala korna ko he owns his wali balaya a new house guru cusuban owns may make bedel korno he has a new house guru cusuban galay own boss kashe has ye gali korno he possesses usuli balaya a lot of money besa badan galay wali beer korne he has got a lot of money besa badan usley saasa era korno I took an agadi a bath ana goboysi gaadi before dinner ashada hortiye goboostada la eray mayrasho inta la erofayle I and the two goliba gaaday a bath goboysi gaaday before dinner ashada hortiye may beddel korno may la tuuga goliba beddel korno had I had a bath and goboysi diyo markan before dinner ashada hortiye take gaaday a secret sigar gaaday subhanallahi goliba beddel korno half a cigarette may let take a half in beddel korn oh eh half ho a cigarette cigar oh ho oh goblow will you other let me in ogolaada donte use anti an isticmaala your telephone ka please fadlan telephone ka anti an isticmaala in ogolaada donte ma in beddel korn waliban beddel korne have you let me markaas blue perfect nagadaas have you let me an in ogolaatay ambonay to may you let me an record use your telephone number li perhaps tabaan the play ciyaarta will begin waliba bilaawada doonta at any moment waqti kasta waliba record ha perhaps tabaan the play may begin any moment waqta kasta bilaawada kort at any moment tadaba perhaps tabaan it has begun already bilaawti wali bar korte perhaps it might have begun record see it's necessary malkumarmanga for me an inget malkumarmanga inget to take a taxi intana taxa gaada may bedel korna necessary phrase ling isticmaala kor jarta it's up to for me well error to take a taxi
special difficulties waliyaba gaaska adag there is and it is ya baradan the house guriga has waliba leya many large rooms qolol badan oo bilayringa leya and there is a lovely garden beer surud badan ama jardiin surud badan leya it's a modern house guri cusub it's a very modern house guri eedan cusub aan casri ah soo sidaas dartii it looks strange some people dadka bershay waliba la moogaday leya study baroy la kari this example is tusaaleyaal kun baroy There is a fine new school. School ama dugsi cusuban ama school cusuban oo fayla iyo kiyala in our neighborhood. There is kind. Maani there is kind. There is waliba kiyale a fine new school. School cusuban oo fayla iyo waliba kiyale in our neighborhood. There is kind. It was only waliba hay oo shaleedis. It was only built. Waliba macni shaleed it was waliba hay only shaleedis built colonies last year sentinel way layla dhisay markum way layla dhisay sentinel dhaafi there are waliba jare 250 pupils lama boqol iyo konton arday ya jar at rogan the school school macni school lama boqol iyo konton arday dhikadaas last year sentinel dhaafi there were only waliba rogay oo lay wali lay roogay 180 boqolisiyatin lay roogtay arday waliba maqnaatay todobaad next year sanadka la hadareer there will be waliba roogo doontay over inka badan 300 sida boqol arday it is yeah bradan what is the time waqtiga ma ay it is 5 o'clock shan saaw ama tumi ko saaw معني وقتك ما يي ميغا ساو شان توما ايكو سا ما شان سا هاو فا اوي مسافه انت دن از ذا ستيشن از يا جره ذا ستيشن بوستيجر مسافه انت دن اما استانك مسافه انت دن يا انجرت فروم هير ميلون انجرت اما بوستيجر مسافه انت دن يا انجرت ميلون اتس 5 مايلز اوي شان مايل جرت 2 كيلومتر برو وات is the weather like maani jawiga geega sida ay it's very cold eedan gubbi saasats ka markaad la ta markum there is it is asal in shall istimaale exercise leeliyo sablay gilgiliya la kari it or there gilgili in the following sentences jumlado hadareeran waliba gilgiliyaasa it iyo there tii maani ka haboon number 1 there is a bit yarane mise it is a bit aya andaru oo taato wali balena it is a bitty aya andaru that he could not come until san koy korn nasib daru until san koy korn number 1 ma yarana there is a bus yarana mise it is a bus bus rooga beles wali balena there is a bus yar rooga that bus ka soo leaf is dhagaagow ama bahow in 10 minutes toban daqiiqo gudasho number 7 it war yarana mise there war ma yarana there war yarana there war waliba roogay some mean macni waliba jaray hanur macni dad eh ama hanur rag eh digging up hanasay oo qodayaan the road macni hanasay oo qodayeen the road jitka outside binanka my house gurugay macni gurugay banaanka shay jidka maraw haano ragay qodow macni roogi there yak fail look at fiiri those cladis ha daruuragaasay fiiri cladis wali baleere ah daruurta leere look at fiiri those cladis ha daruuragaasay fiiri I think an waliba kaalay ama waliba malayay it will be a thunderstorm storm duufan break eh intii macnihi jira doont thunderstorm storm duufan ma hayne thunder macnihi hurug wal ere
بيركت يعني ويك معنى ايه اه ولي بكو نهيه ون ولا اركور سكست بهاتو جوجع دوفان اه ولا اركور مركن ميل سي ماي جليان لوك ات فيري ذوز كلالس ضروره غاسي فيري اي ثينك ان ولي بان مليي there will be integer don't yeah rana mise it will be ولي بهذا don't it will be اركور it will be a thunderstorm لمبرشان It is unusual. معني خير العادي وراني مسدار is unusual for him. It يكفي لماها. It's unusual for him. إس خير العادي أن أت to be late أنتي صداي. معني أنتي صداي مالن كبرنا لانكاس. تدوبه. اللي يرلاي. It has been very cold. قوو بدنك جري أرفانا مسدار has been. There has been. There has been ولي بجري. A very cold. Gawob doronga jare this year senet kung tadoba. It has been wali bajare aranim said there has been. It has been no news for of him. Majarna wal warae there na wal gilikar marbar. Mani wal warae usubus min jarn. I am sure an wali bahube. There will be fine tomorrow. Misa it yaran it will be fine tomorrow. Berenti failada don't it ya glian. Sagal. After dinner عشاءك وبعد شيء ها عشاءك وبعد شيء ها it will be a long discussion يا رانم said there will be عشاءك وبعد شيء there will be ولي بجرد دون a long discussion dot there جرد don't on politics or سياسة دوك سابسن when M will there be يا رانم said it When am I will it be? Am I confident for you to come? معني when am I will it be other king had don't confident ha frag for you other am frag am wax معني وافكين هذا don't to come other coit معني am frag هل don't other coit a new house I had a letter from my sister yesterday She lives in Nigeria. In her letter, she said that she could come to England next year. If she comes, she will get a surprise. We are now living in a beautiful new house in the country. Work on it had begun before my sister left. The house was completed 5 months ago. In my letter, I told her that she could stay with us. The house has many large rooms and there is a lovely garden. It's a very modern house. So it looks strange to some people. It must be only modern house in the district. A new house. Han rabta adiga ay kuritaan iyo dhinto oo casharkii 23-aad ee lahay kaaso ciwaan shayay a new house. Geekun ama ookunkan ee meelunga ninkii igi ho baler. Casharku mar walba boliba Jason ki dhegasana maalanka linka baraday intii soo hormariyo luqado qasatan luq قد أفكي أيو أما أفكي أو لما هذا اللح جدود مايكي إما حاجة ولي بنبوغن لانكاستي سنسيني كوميدة هوبو سدن كلي يامن باهن ينتي سوالكو كرر صدا ولي باك معنيه سوغو أفكي محاجة أفكي مايكي لما هذا اللح جدود أما لما هذا اللح جدود مايكي محاجة أفكي سوالك هوبو سن باهن ين تيو سكفي لي معنيه ملول بس شنطق عرادات كروغ مي إما قالا إنو معنيه كهلا كوري Sugon Kaleri email address you say Adam increase at hotmail.com unoko unun an ballan gaadan ho ballan diin intii una deersina am until magne meel walba su ka hela kara usugo fasaran boogi arday ashar ku mar walba maalan aadan ingiriis waliba garab ka siiyay rabul ciise kasako baada maalmiinta nabadi walbarashooda jeel oo iyona mar walba helan garab siyowka maalmiinta iyo ka mashquulsan barnaamijka la hormariyo aqoonta dadka arday naftay naftin booli bandar darmay raba ko absintamay weeli dhamaanteen waliba ka wada jarinay safka dheer oo geerida waranka Israa'il iyo hanimoqan waliba neena macni ol weerar daba rooga maskan ka hayo ko absiyada allana talaabada koowaad ilbaxnimadu naftay markal wali bandar darmay ee tiitimbo ama tiida
أملكنا إلهي درتيس انقوي ميوالي كانوضن أما فلاسة دراديس إلهي آرقو هاي سهيدنا بطي سفرك إيدن ديري ميوالي كالكلاغ لكوردونكو إيدن كاكنو حمولكنا إسكيراي أن رابطه ديغا إكوريتاها دين تاهو ولبني آدن ليلي إياه غلط ديكوري ولي أنا غلطني إلهي ولي أنا غلطني شيدان هجيه كهاتي كهاتي ولي أنا صحنين إلهي غا أو دسر اللي أو بيونو أبوري وانا نغدا دون هجي ونغو نرامن يكا ماتن نفتو ولي ليس دي بي ليما مالي سيسيني هوب نفتن نو شل قادة عشاركم عشاركي غو هردان تيس ننو سيبدا هن رابطة دي غاي كوريتا دين تهو نبات قلي إن حريس إلهي هجيه كويتي إلي انتيس هاتو ينسكو تبانا بلانتاين ولي بنيتا جنة الفردوس فردوس أردي فردوس